And السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن وحنا هلا يا مانتا إن وعد السلام يا أمة الصومالية، سلامة إسلامك سلامك بعدي. وحن ربا مانتا إن كهد له أرن قاروة شعبي كودا قن دولة قبلت كبدلان وكساب صندور الشضوضة إن عقيدة reer Puntland shacabka dhalinyarada iyo ragga raba inay u soo tartamaan doorashada insha Allah ta'ala arrinkaas ayuu maanta ku saabsan yahay hadalkaygu anoo insha Allah ta'ala wixii ra'yigeyga ka dhiiban doona idinkuna ilaahay idinkiis dadka ra'yigaas insha Allah aan soo gudbin doona uu la saxsan yahay ee waa Soomaaliyo dhan dadka i fiirsanaya dowlad goboleed kasta iyo shacab walba Soomaaliyeed oo meel deganna waa ummad Soomaaliyeed. Marka insha Allah tacaala waxaan rajaynayaa qofkii ra'yigaas uu la saxsan yahay inuu sii sheer gareeyo si ummadda kale u fiirsato. Waanan bilaabayaa insha Allah. Bismillah, waxaan horta soo dhow doorashadii dowlad goboleedka Puntland baa soo dhow. Marka waxyaabo badan oo waxa jira loo baahan yahay in laga hadlo. Sabab waxay tahay markii la qariyo khaladka ummadda Soomaaliyeed waxa wiiqay meel walba ay joogaan khalad inta la soo dhoodhoobay maxay ahayd oo la qariyay muddo badan soo jiray aan laga hadlin la yiraahdo intii maaragtay ay wax laabi lahaayeen hal iska aamuso. Qaasatan waxaan hadda baaq u jeedinayaa maanta dadka Puntland oo ka mid ah mujtamaca Soomaaliyeed oo caanka ku ah runtii nabadda, laakiin waxay caan kale ku sii yihiin inay wax walba oo xun ay huursadaan. Runta markaan sheego bay caan ku yihiin wax walba oo xun oo khalad ah oo mujtamaca lagu wado inay huursadaan, iyagoo ujeedadoodu ay tahay nabad jacayl oo isdhahayaan maaragtay ka baqaya wax walba isdhahayaan, bal intay dhibdhici lahaa maaragtay hebel ha iska sii haysto ama aan hebel dooranno ama aan hebel haddaan dooranno uu khaldan yahay ha iska sii wato ayaan maanta usii digayaa, maadaama ay tahay doorasho cusub oo maaragtay waqtigii hore oo ninka hogaaminaya Puntland waqtigiisii uu gabagaba yahay. Waxaan marka ogsoonahay ummadda Soomaaliyeeday qaasadan dadka Puntland inay rag badan usoo tartameen doorashada oo ay hadda ugu soo jiraan ay u taagan yihiin inay doorashada ka qayb galaan. Qaar waa qaar aanu naqaano oo wajiyadooda aan ugu cusbayno doorasho walba iyagu u taagan, kuwana waa kuwa cusub. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan la hadlayaa marka shacabka waan la hadli doonaa insha Allah tacaala, odayaasha cuqayda ah oo reer Puntland oo siyaasadda ku leh awoodda buuxa. Sababtu waxay tahay iyaga xildhibaanada soo doorta, xildhibaanaduna waxay sii doortaan ninkii marka waddanka hogaamin lahaa. Marka waxa weeyaan dhibaatada jirta waxa weeyaan nin walba oo yimaada Puntland xukuumadeeda soo qabsaday waqti dheer markan kasoo bilaabo 20 sano ay jirto, nin walba markuu xukuumadda bilaabayo wuxuu ballan qaadaa dadka inuu gaarsiin doono hal qof iyo hal cod, si dadku ay u doortaan marka hoggaan xalaala oo mabda ama ra'yi lagu doorto ma ay dhicin weli nasiib darro. Nin walba isagoo ballanta aan fulinin ayay xukunkii uu ka dhammaaday waqtigiisii. Mid kalaa soo tartama kaasina wuxuu ballanqaadkii isla soo taagaa inuu geyn doono. Sababtu waxay tahay shacbiga waxaa la rabaa inay ka fayoobaadaan hal qof iyo hal cod. Shacbiga Soomaaliyeed dan weyn baa ugu jirta, sababtu waxay tahay ra'yi bay ummaddu ku midoobayaan. Nin jeclaysi iyo hebel baa dhaqaale badan iyo hebel baa kaa jeeb weyn, hebel baa maaragtay gadanka xildhibaanadii gadan kara oo lacag badan siin kara. Waxaanu ognahay oo hadda aanan qarinaynin oo aanan huurinaynin in la kala iibsado codadka oo lagu gato lacag. Sababtu waxay tahay anigu waan ka warqabaa siyaasadda Puntland, siyaasadda Soomaaliya oo dhanna waan iska warqabnaa. Marka waxa weeyaan
aniga u dhashay Puntland sababta aan uga hadlayaana waxa weeyaan qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed danta guud oo Soomaaliyeed waa inuu ka hadlo danta gaar oo deegaankiisana xaqbu u leeyahay inuu ka hadlo marka ma qarinayno oo mana huursanayno waxyaabaha khaladka ah oo ka jira waxyaabaha khaladka ah oo Puntland ka jira waxa weeyaan oo aan ku dhaliilayaa waxa weeyaan doorashadii inay noqotay ana ka lacag badan iib inay noqotay awood inay noqoto jab inay ku jirto doorashadii sababtu waxay tahay ninkii xildhibaanadina inay isu soo diyaarinayaan nimba ninka uu ka lacag badan yahay oo ka uu awood badan yahay oo uu ka lacag siin badan yahay in ay ku gorgortamaan oo ay yiraahdaan annagu maaragtay ay meeshii ay ka baxdo mabdi'i guud meeshii ay ka baxdo midnimadii ummadda meeshii ay ka baxdo markaas cadaaladii baa meeshii ka baxaysa waxaa meeshii ka baxaysa sinaantii baa meeshii ka baxaysa muwaadilkii wax bartay oo aqoonyahanka ahaa oo aan wax haysan ayaa meeshii dulan lagu sameynayaa shacabkii masaakiinta ahaa oo la rabay in cadaalad iyo garsoor loo sameeyo ayaa markii sababtu waxay tahay ninka raba inuu wax xukumo ilaahay baan idinku dhaarsheen nin isagu xukunka lacag ku iibsaday oo uu soo saartay marka uu wax dooranayaba adeegsaday jeebkiisa kama idinla tahay soomaaliyeey inuu noqon karo hogaamiye caadile maba noqon karaba sababtu waxay tahay marka aad adigu xukuumadda gadato fiiri oo aad ku gadato inaad xildhibaanadii lacag siiso oo markaa lacag siiso xildhibaanadii adiga ay ku doorteen inaad tiraahdo markaa shacabkiibaan cadaalad u samaynayaa maba dhici kartaba sababtu waxay tahay adaaba markii hore cadaalad darra meesha ku soo koray waxa ay shacabku markaa u guulaysan la-yihiin oo mar walba afar sanaba markii la joogo midkii oo kale ah ay u qabsanayo waxyaabahaasaa ka mida marka waxaan idiin sheegayaa waxaan insha allah tacaala isku dayayaa in aan meesha ka saaro macnaha dhaliilaha laakiin digniin aan idin siiyo reer Puntland sababta waxay tahay wixii la huursado oo la qarsado waa wax birito adiga kugu soo noqon doona waxaa runtii aan idiin sheegayaa oo ku kobcay Puntland siyaasadeeda ragga adeegsada jeebkooda haddana waan u jeednaa inta dhegan oo dhan waxay ku tartamaysaa cod kuma tartamayso ma markii xaqiiqda loo hadlo cod kuma tartamayso rabitaan shacbiga xaggiisa ka yimid iyo sambaatiyo uu ninkaasi isleeyahay maanta shacbiga kuu hayana way yar tahay laakiin waxa weeyaan waa shacbi ku qasban in ay aqbalaan wixii la ogolaysiiyo meeshaasaa marka waxa ka soo baxday oo ka muuqata xaqiiqiyan cadaalad darro weyn nasiib wanaaga marka nimanka ay haystaan oo sidaas sameynaya waxa weeye waxay heleen shacbi masaakiina oo u hogaansan wadankii iyo dalkii iyo soomaalidii guud iyo wadankii iyo midnimada iyo jiritaanka iyo nolosha daacad u ah shacbiga Puntland marka taa ma ammaan bay ku leeyihiin qaybna ammaan bay kaga leeyihiin qaybna ammaan kaga male sababtu waxay tahay ninku hadduusan tuuga iska qabanin oo intuu iska aaminsa uu yiraahdo war naga daaya maaragtay bala ku dhacdaygu ha iska sii wata hawshiisi halkaa waxaa ku dulman muwaadil xaq u leh in uu soo istaago sababtu waxay tahay wiilka ka soo baxay jaamacadda hooyada maskiinta ay soo korisay jaamacadda ay u dirtay Puntland u dhashay kursiga Puntland maanta biibtada fadhiya horena waa idinku sheegay wuxuu xaq u leeyahay oo dhalinyarada ah inuu ka soo qayb galo doorashada hogaanka inuu ka soo qayb galo wuxuu xaq u leeyahay inuu wadanka hogaamiyo dhibaatadu marka xagee ka socotaa haddaan idiin sheegayaa dhibku wuxuu xagee buu dhibku ka socdaa ninka raba inuu wax kala gato hadhowna markii xukuumaddii ay gacanta u soo gasho siduu raba uu ka yeelo oo nimankii wasiirada ahaa markaa uu soo doortay oo isagu uu samaysan doonana marka wadanka ama marka deegaanka dowlad goboleed weeye meeshu wadan maaha waa dowlad goboleed ismaamula dowlad goboleedii markaa nimankii wasiirada ahoo loo dhiibay waxaan ka dhawaajinayaa maanta nin walba waxay caan ku yihiin markay laba sano haystaan inuu horay ka bilaabo tallaabada inuu guri dhisto waanu naqaanaa cid ma magacaabayo laakiin shacabka Puntland waanu is-ognahay waanu la soconaa nin walba oo Puntland dara oo wasiir noqda isla markiiba automatikal wuxuu dhistaa guri buu dhistaa
wuxuu samaystaa hanti ballaaran buu samaystaa. Xildhibaanadii waxaad arkaysaa in iyagoo guryo dhistay, waxaad arkaysaa ninkii madaxweynaha ahaa oo samaystay hanti fara badan oo brivatekiisa ah isla markii hore ka samaystay, uusan horey u wadanin. Nin wasiira oo aan ognahay mushaharkiisu hadda uba badiba inuu 2,000 qaato ama 3,000 qaato, war 3,000 ba uga dhig. Maanta aanu ognahay $3,000 ninka Afrika ku qaata ama caalamka ku qaata, xitaa hadduusan famil lahayn oo uusan xaas biilin oo uu keligii yahay, inuusan lacagtaa lacag uu ka seefgarayo uusan guri ku dhisi karin. Waan ogahay anigu Puntland baan u dhashay, waa la socdaa guryaha inta lagu dhiso, guriga oo guryaha 100,000 iyo 100,000 iyo abaf iyo lagu dhisayo. Xaggee buu ka keenay ninka 2 sano wasiirka ahaa? Xaggee buu ka keenay? Halkaa marka waxaa cad walaalayaal in aysan jirin in loo baahan yahay in laga hadlo cadaaladda, in loo hadlo oo loo istaago shacabiga masaakiinta ah ee canshuurta laga qaadayo, ee waxaan ku iri survivalka ku jira, hooyooyinka suuqa wax ku gadaya, dadka masaakiinta ah, aabayaasha maaragtay murqumaalka ah, dadka masaakiinta ah oo hoostooda lagu baabacay oo sanadba nin walba oo wejigiis hadda inta dhagan oo dhan inta badan wejiyadooda waa naqaanaa. Waa raggii horena xilalka usoo qabtay, wasiirada usoo ahaan jiray, horena weligood isu soo sharixi jiray. Waxa kaloo markiiba caado laga dhigtay 4 bayna joho oo qurbaha in laga cararo. Hadda cararkiibaa bilowday. Nin walba orod buu wuxuu ku tagayaa meesha doorashadu ka socoto. Puntland geliya arrin gaar u ama hadda ka hor baan ka hadlay Soomaaliya oo dhan baa arrintaa wadaagta. Ninka qurba joogta ah ee Janiska ku haysta wadamadan isla markiiba wuxuu isku sii daynayaa orod, wuxuu tagayaa meeshii isagaa raba inuu madaxweyne noqdo, isagaa raba inuu wasiir noqdo, isagaa raba inuu xildhibaan noqdo. War ummadii kale oo shacbiga ahayd oo meesha ku noolayd, xuquuqdoodii meed goormay wax noqonayaan? Goormay chans helayaan? Goormaa la gaarayaa qofka muwaadinka oo Soomaaliyeed inuusan shilin wax ku dooran oo uu ku helo aqoontiisa, CV-giisa? War maxaa taqaan? War maxaa wadataa? Goormuu dareemayaa ninka muwaadinka ahi waddankan inuu u dhashay inuu la xuquuq yahay? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo aan siniin miniin naqaanay oo aan wajiyadooda naqaano. Puntland keliya maaha, Soomaaliya xitaa markii la fiirsho doorasho markay dhacdo, inta soo wada tartamaysa, inta soo wada istaagaysa, inta jagada soo wada doonanaysa, inta waxaan ku iri wada muuqata, kulli waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo aan weligay maqli jirnay. 30 sano waddanka baaba'sana, raggii caanka ahaa oon weligeen maqli jirnay baa nagu taagan mar walba. Ninka ugu yarina waxa weeye waa 50 iyo abaf, ninka ugu yari waa 60. Okay, goormay marka dhalinyaradii jaanis helaysaa? Goormay dadkii kale oo muwaadiniinta ahaa oo waddanka xuquuqda ku lahaa, goormay jaanis helayaan weeye? Marka waxaa la rabaa in la jaro silsiladda ku dhisan cadaalad darrada Soomaaliya oo dhan. Laakiin waxa weeye maanta waxaan ka hadlayaa oo si specific aana usoo qaatay waa Puntland weeye. Puntland marka anigu waxba ma qarinayo, muwaadilad baan ahay anaa reer Puntland, waxbana ma qarinayo. Waxaan asxaan idinku samaynayaa inaan cidna magacaabaynin, laakiin xaqiiqatan waqti waxaa imaan doonta aan cidna la qarin oo xitaa magacyadiina lasoo dhejiyo. Waxa weeyaan waxaan hadda ka bilaabayaa silsiladda doorashadu ay u socoto. Silsiladda walaalayaal doorashada Puntland ay u socoto waxa weeyaan in marka horeeto la doorto, waxa weeyaan xildhibaanadii la doorto oo xildhibaanada marka yaa dooranaya? Xildhibaanada waxaa dooranaya odo dhaqameedyadaa dooranaya, hadduu Islaam yahay, hadduu Suudaan yahay, hadduu Baldaajo yahay, hadduu whatever uu yahay, ayagaa dooranaya. Sidee bay marka iyagu wax ku doortaan? Ma si cadaaladay marka odayaashaasi wax ku doortaan? Xaqiiqatan waxaa la yiri qur-aanku markuu alifka ka qalloocdo albakhre kama hagaago. Waxaan anigu xaqiiqatan aan baaritaan ku sameeyey dadka marka hore khaladku wuxuu ka jiraa xildhibaanada lagu keenayo cadaalad darrada, wuxuu khaladku ka jiraa xildhibaanadnimada lagu soo dooranayo marka hore aqoon darrada. Sababtu waxay tahay ninka markii xildhibaanka la soo doorto, war hebel baa maanta maaragtay hebel waxa wata kooxdan baa wadata, koox lacag haysata ayaa odaygii waxay u keenaysaa oday dhaqameed. Horta way ku feelgaroobeen oday dhaqameedyada Puntland, way ku feelgaroobeen.
way ku feel garoobeen arrinta wayna ku ceebaysan yihiin oo waa ognahay haddaan shacbiga budlaan nahay waxa ay wax ku doortaan inay tahay nimanka jeebabweynta ahi inay u taliyaan oday dhaqameedyadii loogu talagalay sidii taariikhda soomaaliyeed ahaan jirtay oday dhaqameenka sharaftiisu waxay ahaan jirtay weliba reer budlaan waagii horeeto dhaqankooda wuxuu ku salaysnaa oday dhaqameed caadileh oo maxay ahayd toonay sidii maaragtay dhaqanku ahaan jiray shacabka ninka loo soo doorto ama suldaanha looga dhigo ama islaanha looga dhigo ama beldaajaha looga dhigo ama wadeebaha looga dhigay inuu noqdo nin caadila oo u cadaalad sameeya wiilka baaga muundada ah oo fakhriga ah iyo midka lacagta leh. Maxaa maanta yimid marka corruption? Waxay yimid siyaasadeed corruption dhaqaaleanu awal maqli jirnay, waxaanu maqli jirnay musuq maasuq dhaqaaleed. Maanta waxaa socda, runtaan idiin sheegayaa, corruption siyaasadeed baa socota. Anigu budlaan baan ka hadlayaa, soomaaliya oo dhan arrintaa waa wadaagtaa, laakiin ujeedadaydu maanta aan leeyahay waxa weeyaan waa budlaan baan ka hadlayaa, budlaan baan ka hadlayaa. Waxa weeyaan marka hore silsilad waxaa lasoo dhisayaa khalad ah. Silsiladaasi waxay kasoo bilaabanaysaa oo kasoo xirmaysaa ninka oday dhaqameedka ah. Markay kasoo xirmato oday dhaqameedkiibaa waxa u imaanaya intii nin oo jeebweynta ahayd oo magaalada ku jirtay oo hadhow isaga ninka imaan doona wuxuu wadi doonaa dantiisa usii socon doonta. Marka ninkaasaa magaalada furaheeda haya, ninkaasaa wuxuu u imaanayaa oday dhaqameedka, anigu waxba ma qarinayo, kii igu raaci lahaa iyo kaan igu raacin sida ilaahay igu ogyahay oo xaaladdu ay tahan ka sheekaynayaan. Waxa weeyaan maalin walba dad soomaaliyeed baanu ka hadalnaa negatifkooda, anaguna qarin mayno meesha tan anigu hadda aan u dhashay. Wixii negatifa waan sheegayaa, sababtu waxay tahay negatifka markii laga hadlo ujeedadu waxa weeye inay positif timaado. Dad baa waxay u arkayaan markii wax laga hadlo in wax la cambaaraynayo ama wax la caayayo, laakiin ma aha sidaa. Waxa weeyaan wixii khaldan waa in laysu sheega, wixii khaldan waa in la toosiyaa. Awalan markii ninkii loo keeno dadkii jeebabweynta ahayd gaashaanbuur baa jirta, runtaan idiin sheegayaa. Anigu hadda waxaan ka soo jeedaa gobol la yiraahda Nugaal baan ka dhashay. Xaqiiqatan idiin sheegayaa, dowladihii hadda dowladdan ka horreeyey urur waxaa jiray gaashaanbuura oo aan hadda magacaabayo la yiraahda Aranjaan. Ururkaasi wuxuu ku awoodaystay oo ku xididaystay waa niman gaashaanbuura oo isu tagay oo dhaqaale ku sameeyey xaq darada ama corruptionka wadanka ee xukuumadaha ay ka dhex sameeyeen. Sababtu waxay tahay madaxweynihii bay saaxiib la noqdeen, maxay aheetoona waxay ku xiran yihiin oo ay guryo ka samaysteen wadankii, waxay hanti ku yeesheen oo ku kobceen xaqdaradii wadanka ka jirtay, gurubeeshin bay waxay la samaysteen, oda dhaqameedyadii bay gacanta jeebka gashteen oo ay jeebka ku haystaan. Waxa weeyaan maxay aheetoona waa niman meesha ku xididaystay. Nimankaa marka awood bay waxay isticmaalayaan ah inay nin walba oo hogaamiya dhaqameed ah oo ay ku feelgaroobeen hogaamiya dhaqameedyadu aan rajaynayaa inay sanadka iska dhaqi doonaan marakan haatan inay iska dhaqi doonaan ceebta, because way ku feelgaroobeen, wayna ku ceebaysan yihiin, wayna is-ogyihiin, iyo ma ay mooga inay ummaddu og tahay. Nimanka la yiraahda Aranjaan ma aan qarinayo, ummadda kale meelo badan bay kasoo jeedaan, Nugaal kaliya uma ay dhalan, meelo badan bay kuwa hadda u tartamaya madaxweynenimada. Macalimiintii waaweynaa Aranjaan baa ku jira oo madaxweynenimo usoo saftay. Macalinkaa weyn oo Aranjaanta ka tirsanaan jira, wasiirka soo ahaan jira, markuu maanta ku guuleysto xukuumadda, waxaa halkaa idiin cad inuu kobcin doono saaxiibadiisii kale oo Aranjaan, yaa Brigata Rosso, gruubkii ummadda maaragtay afduubi jiray, reer gurya dhiste, reer baabuur gate, reer jeebab waaweyn. Waxaan ku iri nimankii macalimiinta ahaa oo fatashaariyaasha gashan jiray, nimankii hadba dhinac isu didi jirayoo caruurahooda intay meelaha kala geystaan, Hindiya iyo Nairobi iyo adduun intay kala geystaan, shacbigana waxay sameeyaan dhaqaalaha ka gumaadi jiray, furihii magaaladana iyagaa qabsaday. Aranjaan marka, yaan qalad la ii fahmin, kama ay dhalan Nugaal keliya. Aranjaan waa gruub Brigata Rosso ah oo sidii gruubkii xamarka aasaasmay waagii oo la dhihi jiray, nimankii la dhihi jiray dam jadiid oo kale, gruub la yiraahdo Aranjaan oo ka aasaasan Nugaal laga aasaasay, oo ay aasaastay ma qarinayo xukuumadii hore ee ka horreysay Cabdiweli ee Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxaa aasaasmay gruub la yiraahdo Aranjaan. Gruubkaasi waa Brigata Rosso weeye.
Brigata Rossa weeye, Brigata Rossa waxa weeye waa tuugada waaweyn ee ka jirta Talyaaniga weeye. Groupkaas marka nin walba uu leeyahay, maaha kaliya inuu hal qabiil leeyahay, maaha kaliya inuu degaankaas nugaal uu gaar u yahay, maya meel badan bay kasoo jeedaan. Nin walba oo maaragtay bari buu kasoo jeedaa, mudug buu kasoo jeedaa, meel walbuu kasoo jeedaa, laakiin waa gruub ku saaxiibay inaysan iyagu samaystaan xayndaab adag ama silsilad adag. Maanta qaraxdaa meeshan yaalla, ciddii igu ammaani lahayd iyo ciddii igula dagaalami lahayd ayaday u taalla Soomaaliya. Laakiin waxaan qarxinaya xaqiiqadan sheegaya, sababtu waxay tahay boogta haddaan maasha ama malaxda laga dilaacin waxba ma hagaagayaan. Anigu waxaan u taaganahay qurbahan ku noolahay, uma baahni anigu meeshan hanti kama rabo, xukunaan ma rabo, laakiin waxaan ogahay meesha cadaalad darrada ka jirta. Waxaanan ka mid ahay dadka activistiyaasha ah oo u hadla xuquuqda Soomaaliyeed. Puntland waa shacab Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. 24 saac daraha guud oo Soomaaliya aanu ka hadlaynaa, iyagana waanu ka hadlaynaa. Wixii ay ku ammaanan yihiinna 24 saac baanu sheegnaa. Waana laga qabanayaa. Waxaanan maanta usoo galay lifekan oo aan rabaa in la maqlo ama la iska dhagatiro, shacabkuna inay maqlaan, ummaduna inay maqasho, hogaamiya dhaqameedyadana in loo gudubiyaan rabaa. Yaa anu cidna ma magacaabayo, laakiin nin walba wuu og yahay gruubkaas marka tuugada ah waa gruub iyagu. Kuwa kaloo waxaa jira la yiraahdo diaspora, reer soo dhaqsadaan anigu u bixiyey, reer soo dhaqsadaan anigu u aqaan, rag iyo dumarba waa leeyihiin. Meeshii markaa wax nacfiya ka soo socdaan, diyaaradahay horey kaga soo boodaan, ayagu waa reer soo dhaqsaday. Aranjaan waa gooni, aranjaanku waxa weeye diasbarana waa leeyahay, daljoogna waa leeyahay, qurba joogna waa leeyahay. Waa Brigata Rossa weeye, hebel iyo hebel iyo hebel, waqti aan dhihi doono way soo socotaa. Laakiin maanta ma aha doorashadan baan waxaan bixinayaa chance, hatay dhacdo inuu ku guuleysto nin aranjaana, ama ay dhacdo musuq maasuq dambe inuu Puntland ka sii socdo, waxaan insha allah tacaala bilaabi doonaa olola ah in nin walba la soo dhajiyo. Waqtigu guryaha dhistay, waqtigu maamulka loo dhiibay, meeshuu wax ka keenay, wuxuu ahaan jiray historigiisa oo waxaan ku iri taagan baa lasoo dhigayaa. Waxba laysuma qarinaya adeer, waddanka waa laysla leeyahay. Adiga keligaa malihid, ninka wax dhacaya malaha, kan corruption ka samaynaya malaha, shacbiga ummadda meeshaa degan, kan miyiga degan, kan tuulada degan, gabadha magaalada degan, midda suuqa wax ku gadata, odayga maskiinka ah, ninka iska askariga ahoo duluman oo marna mushaharkiisa loo goynayo marna la siinaya, adeer kulli xuquuqda waddanka waxbay ku wada leeyihiin. Markaa ha sugin, haddii lagaa aamusay kole anigu muwaadilad baanahay, kaamana aamusaayo waa sheegaya. Diyaar baan waxaan u ahay inaan sheego consequency walbo iga soo gaaraya, waxna ma qarinayo. Marka group waa aranjaan, waa idiin sheegay, waa Brigata Rossa, qabiilo badan bay isugu jiraan, waa reer Puntland, laakiin nin walbay leeyihiin. Nugaal kaliya kama ay dhalan. Macalin baa wuxuu ka yimid Boosaaso, macalin baa wuxuu ka yimid Qardho, macalin baa wuxuu ka yimid Carmo, macalin baa wuxuu ka yimid Gaalkacyo, mid baa reer Nugaalo, reer Garoow ah, laakiin waa Brigata Rossa, waa silsilad saasay isu haystaan. Saasay isu haystaan. Silsiladdaas ama gruubka tuugada ah waxaa dhisay xukuumaddii Cabdiraxmaan Farool ay ku dhismeen. Waxaan rabaa inaan wax kala qaadaan rabaa, inaan wax kala qaadaan rabaa. Cabdiraxmaan Farool ay ku dhismeen nimankaasi marka waxay yeesheen awood ah inay gacanta ku dhigaan odayaal dhaqameedyadii maaragtay laga rabay inay xildhibaanada soo doortaan. Sababtu waxay tahay xildhibaanadu waxay dooranayaan ninka madaxweynaha noqonaya, xildhibaanaduna waxa dooranaya oda dhaqameedyaa dooranaya. Oda dhaqameedyadii yay jeebka ugu jiraan marka, yaa warayay jeebka ugu jiraan, waxay jeebka ugu jiraan, gruubyadii bay jeebka ugu jiraan. Marka waxa weeye anigii gruubkii baan ka tirsanahay, oday dhaqameedkii baan gadaal taaganahay, fartan godayaa oday dhaqameedkii baan u imaanaya. Waxaan leeyahay dhegayso, ninkaa hebela ma ujeedaa, muwaadin Soomaaliyeed oo cilmi leh oo nadiifa oo aan lacag haysan baa wuxuu u imaanaya oday dhaqameedkii. War wuxuu leeyahay anigu xildhibaan baan rabaa inaan noqdo. Ninkaasaan ahay, wanaaggaasaan leeyahay, waxbarashadaasaan leeyahay, waddankaygan waxaan rabaa inaan xildhibaan ka noqdo. Asaga la maqli mayo, codna ma leh. Oday dhaqameedkii yuu maqlayaa, ninkii
gruubka ku jiray macalinkii weynaa lacagta haystay waddanka furuhiisa helay macalinkaasba wuxuu leeyahay hebel kee rabtaa intuu dhihi lahaa waryaarahe ka fariista ummadda ba wuxuu oday dhaqameedkii wuxuu leeyahay war hebel iyo hebelow maxaa idiin dana yaan idiin doortaa yaan idiin keenaa waa xaqiiqda meesha ka jirta weeye asxaan baan maanta idiin samaynaya cuqayd inaan afkayga gaarsiiyo ma raba laakiin way imaan doontaa waqti aan tilmaamo way imaan doontaa laakiin maanta maaha sababta waxay tahay ninka cuqaydu ama odayaashu waxay mudan yihiin in laga xishoodo cuqayda iyo odayaashu waxay mudan yihiin inaan magac dhabin laakiin waxaa mas-uul aan u sheegayaa oo fariin u diraya in ay ku dhintaan cadaaladda shacabka loo doortay horta waxaaba qalada ninkii wuxuu yidhi cadaabba geeray baday cadaabba geeray baday buu yidhi ninkii sababtu waxay tahay jaahilka ahaa oo la yidhi markaa dhimatid haddaadan camal falan waa lagu cadaabaya markaasu wuxuu yidhi oo cadaabba ilay geeray baday haddaanan dhimaya i cadaabi lahaa hadda waxa weeye haddii lagu guulaysan lahaa in la sameeyo nin iyo cod miyaa loo baahan lahaa in oday dhaqameed loo tago waa maya waxaa imaan lahayd cadaalad waxaa imaan lahayd shacbigu marka inay amaawir ama mowqif ay isku raacaan marka waxaa imaan lahayd meesha inay ka baxdo qabyaaladii inay ka baxdo waxaa imaan lahayd cadaalad darradii inay ka baxdo waxaa imaan lahayd tuhunkii meesha in laga saaro marka oday dhaqameed loomaba baahdeen in loo yimaado oo la yiraahdo war oday dhaqameedow adigu yaad ii keenaysaa looma baahnay laakiin hadda sheekada waxa weeye cadaabba geeray bataad taagan oday dhaqameedyadaaba waxaa na baday waxa weeye waa ballanta nimankan dhahaya madax baanu noqonaynaa mar walba intay qaadaan ay ka baxayaan walaalayaal marka waxaan idiin sheegayaa markii uu marka nimkii ee qurba joogta ahaa oo lacagta haystay sidaanu haddaba u wada ognahay inta wada carartay oo halkaa tagtay waa wada qurbajoog awalna waxaa waddanka ka dhex aasaasmaan niman silsilada oo saan idiin soo magacaabay aranjaan uu ugu horeeyo oo qaarkood hadda aranjaankii ka mid ahaa madaxweynenimay u dhegan yihiin anugu waxba idiin tilmaami mayo waa taqaanin ninka madaxweynenimada u dhegan oo aranjaanka ah waa taqaanaan shacabka budlaano xaqiiqatan markaan idiin sheego idinkaan idinla hadlayaa idinkaa idin jirtaa marka inkastoo aan ogahay shacabku inuusan cod lahayn oo xildhibaanadu ay hadhow soo dooran doonaan sababtu waxay tahay furaha wadanka niman baa haysta marka markii shacabkii uu halkaasuu shacabkii ku baxay shacabkii awoodiisu halkaasay ku baabaaday nimankaas waxa weeye waxay hogaan ay u samaysteen ama ay xukuumadii oday dhaqameedkii awoodiisii bay qaateen oday dhaqameedkii awoodiisii bay qaateen awoodiisii bay qaateen fosi waanku salaami saaxiib awoodiisii bay qaateen oday dhaqameedkii marka waxaa imaanaysa inuu keeno xildhibaan rabaayada nimankaasi waxay leeyihiin waxaad noo keenaysaa xildhibaano rabaayada oo annaga rabaayad noo ah rabaayad baan anugu maanta ugu magac daraya sababta waxay tahay nin carbisan oo amarka la siiyo yeelaya oo meesha loo jaheeyo u jahaysanaya oo doorashada ninka la rabo ugu shubaya xoogaagiisana qaadanaya midkaas ayay soo xulanayaan magaaladay gelayaan way soo xulanayaan way soo fiirfiirsanayaan muwaadinkii kaleeto oo shaqsiyadda lahaayo sharafta lahaayo waxbarashada lahaayo xishoonayay waa la cayrinayaa waa laysugu tagayaa magaalada weetaa laga saaraya runtaan idiin sheegayaa waa lasoo cayrsanayaa odayaasha waa loo tagayaa waxaa la leeyahay hebel iyo hebel naguma dooran kartid hebel iyo hebel naguma dooran kartid sababtu waxay tahay danta iyada ma wadaan adiguna nala shaqeeya adeer waa sidaa weeye sorry inaan anigu oday dhaqameedyada maanta wax ka sheego waxaa ka lifay ficilkaa ka lifay sababtu waxay tahay ficilkiibaa muuqda ficilkiibaa muuqda ninkii marka daacadda ahaa waddankii waa laga soo cayrinayaa waa laysugu tagayaa weebtaa la saaraya oo baa la gelinayaa xildhibaanadii marka waxaa imaanaya xildhibaano rabaayada oo oday dhaqameedkii laga soo dhameeyey oo lasoo rabaayadaystay baa waxaa lasoo safayaa baarlamaankii yaa wata intii corruptionka rabtay oo dhan baa wadata intii magaalada awal lacagaheeda dhacday oo wasiirada ahaan jiray oo guryaha dhistay oo magaalada furaheeda helay oo ilaa haddana magaalada furaheeda haya ayaa waxay samaynayaan awoodii iyagay gacanta ugu jirtaa xildhibaankii rabaayadda ahaa wuxuu samaysanaya hebel buu dooranaya that's easy hebel markuu doorto hebelna hawshiisii meeshii buu kasii wadanaya wasiirkuu rabaa loo keenay madaxweynuhu rabaa loo keenay meeshuu haysan jiray buu haysanayaa wuxuu dhuuqi jiray buu dhuuqayaa qof kale ugu imaanamayo niman baa jira intaasoo xukuumadood tuba meel ugu jirto
tubadiisaasi ma kala go'ayso, halkaasuu ku dhuuqayaa. Yaa marka dhexda ka baxay cadar, waxaa dhexda ka baxay marka shacabkii soomaaliyeed oo budland, oo shacabkii soomaaliyeed oo budland u dhashay baa dhexdii ka baxay. Marka waxaan maanta idiin sheegayaa waxay tahay, adeer cadaaladdu goorma imaanaysaa marka? Yaa cadaaladdu goorma imaanaysaa? Goorma qofkan marka muwaadilka ahi uu helayaa? Number one, odayaasha waa ku feelgarowdeen sida aad wax u qaybisaan. Odayaasha waa inaad jartaan xiriirka saaxiibtinimada oo aad la leedihiin nimanka tuugada ah. Runtaan idiin sheegaya, oday dhaqameedyadu waa in ay jaraan xiriirka saaxiibtinimada oo ragga tuugada ah oo corruptionistayaasha ah oo qaarkood hadda madaxweynenimada isu soo sharaxeen oo qaarkood wasiirnimada noqon doonaan. Silsiladda waa in ay ka jaraan shacabka, waa inay ka jaraan shacabiga. Wiilka miskiinka ahi waa inuu cad yeeshaa, asagoon shilin wadanin uu usoo tartami karo inuu noqdo wasiir, inuu noqdo xildhibaan, inuu noqdo agaasime, inuu noqdo madaxweyne. maanta ma jirto arrinka. Maanta ninka wax noqonaya waa inuu lacag haystaa, ama igu naca, ama igu jeclaada. Xaqiiqatan weesa, nin kale waxma ma qabsan karo. Waa inuu lacag wataa, waa inuu jeebkiisa buuxaa, waa inuu xildhibaana gadan karaa, waa inuu wasiirka gadan karaa, waa inuu oday dhaqameedka gadan karaa. intaa markuu ku guuleysto, xukunkii uu ku guuleysto, muxuu samaynayaa marka? Wasiirkii horuu gurya ka dhisanayaa, xildhibaankii horuu gurya ka dhisanayaa, maxay ahayd toonay? Maxaa marka xagee laga keenay? War xagee laga keenay? War marka waxa kan la dhisayo ilaa waa isnaqaanaayo been ma sheegayne. Nin walba markii lasoo qabto xukuumadda intuusan qaban ka hor wuxuu ahaan jiray, iyo markuu xukunka loo dhiibtay wuxuu noqday iyo wuxuu yeeshay, nin walba waa la og yahay. Caddayntu waa taallaa. Ilaa waxaa la yidhi farda laysula taagayaha maxaa laysaga faani? Waa nin walba qalcadaha iyo guryaha uu dhistay waa muuqataaye. Maxaa marka xagee buu ka keenay marka? halkaa marka waxaa ku dulman shacabkii soomaaliyeed baa ku dulman, dadkii waxaa ku dulman danyarta ahaabaa ku dulman, dadkii muwaadiniinta ahaa oo masaakiinta ahaabaa ku dulman, caruurtii yaryareed oo dhallinyarada ahayd oo jaansiyada rabaa ku dulman. waxaan u sheegayaa marka xitaa muwaadilka maanta budland oo u tartamaya inuu madaxweyne noqdo waa inuu dhiraan dhiriyaa waxa uu 24 saac u taagan yahay, oo meel walba uga soo soocayo, oo isagu meel walba ugu dhegan yahay tabeelo walba, inaysan ahayn cadaalad isaguba wuu ogyahay. waxa wax u kala socodsiinayana jeebkiisa inay tahay wuu ogyahay. xalaal iyo xaraandhim baa wuxuu ku keenaba. waxay ila tahay ninkii xalaal wax ku xaraan wax ku raadiyaa waa hawl isaga hadhow biri keligii isaga iyo familkiisa la go'i doonta. muwaadilka miskiinka ahoo la dulmayo derbiga fadhiya ayaa berita caruurtiisa uu xaaraanta ku korinayo, wallaahan ku dhaartay ka mustaqbal fiicnaanaya. runtaan idiin sheegaya, cadaalada ha laga shaqeeyo. fariintan u gudbinaya waxa weeyaan oday dhaqameedyada, anigoon jaaifaynayn fariintan u gudbinayo budland oo dhan baan ka hadlayaa. sababtu waxay tahay xildhibaan walba oo meel ka yimaada oday baa soo duurta. budland oo dhan baan ka hadlayaa. war iyo cadaaladda Ilaahay baan idinku dhaarshay, ummadda tan idin karaamaysay oo idinku caana shubtay oo odayga kaa dhigatay oo cadaaladda adiga ku bidaysa inaad Ilaahay uga baqdid. number one, oo aadan ninkaa la shaqaynin lacagta wata, oo aad u shaqaysid mujtamaca, waad ogtahay waxa meesha ka socda. hardinta iyo lagdinta meesha ka socota waad ogtahay. adigana weeye ninka aakhir wax kala saaraya, markaasi cadaaladda wax u kala saar. waad ku feel garowdeen, ummaduna way idin ogtahay, laakiin waa laydinka xishoonayaa, waa laydinka aamusayaa. inta ay ummaddu xishoonayso, ummaddu aamusan tahay. bashar baa tihiin, bini aadam baa tihiin, waad khaldami kartaan, waa inaad isa saxdaan. horta idinka dhambaalkaasaan idiin marinayaa. doorashadana waxaan rajaynayaa inay noqoto doorasho cadaalada. wasiir inuu noqon doono wiil baaga muunda ah oo aan waxba haysan. madaxweynenimo inuu xaq u yeelan karo mid aan isagu lacag wadan. hay-ad kasta in la geyn doono wiil muwaadila oo aan waxba wadanin in la geyn doono. in la jari doono silsiladda aanu ognahay oon soo carabownay oo waddanka ka dhisan in la jari doono silsiladaas. muhiimadda ugu weyn oo maanta aan ka hadlaya taas weeye. mid kale aan ka hadlaya oo cadaaladda quseysa, oo ah qabiilada budland daga dhexdooda ma loo cadaalad sameeyaa? mahee loo cadaalad sameeyaa? waa maya looma cadaalad sameeyo. qabiil dhan oo iswata yaa baa wuxuu helayaa hal xildhibaan ama maba helayaba?
منا وحو هلا يا دور يا دوبان ورتاسي مع دالت با مواطنين الشعب ماشي قوة النول أدر وحوية إن لو سمعيو كوا اسكا قيلينيا مركا دمنا ويسكا عاموسان وادد نبات شعل والو أمانيا لكن يلو باهن يهي مركو نكو كولا النولي وعديق عدالة درات كاتر سنيو وحد أغاتا وحوال بقات كنت إنسي وحبكا هاقاقي نبا وحال السينة يا عديق كولا سيمن أما عديق كولا ميدا هل حل دي بالنا السينة يا أما وحبابا لما السينة يا وحبابا القارقود وحبابا لما السينة وحقيقة مركا إذن شيكم وحا أدر لو باهن يهي مركا إن لا سمو عدالة دا حكم قيبسك أنا يا رير لي بحسن كتابته هو دك رير هبل كبدان حقا بك أنا يا رير هبل كا ماركتي رير هبل واترير يهين ماشا هول طال ماها نوال بقى لا شيء أضي سيد الله ولا شيء يسيد الله سمين يهي ولا أقي يهي هل توتي عدالة دا هذا وحلو قيبسني ومد بدلا توته نوال بقى لا شيء يسي أضي نمدي يسي ماشو فرعن كي سوال يقاني ومد عدالة دا هلو سمو نم والباح وإنه حلبان حق ويشا مت تضرية طوام بو يالانيا مت شرية طوام بو يالانيا مت سدحية طوام بو يالانيا مت نحل بو يالانيا ورو حاسم عدالت با وحاسم عدالت با عدالت ماها أنا وحبا ما قرين أيو لكن وحاسي عدالت ماها أنا وعدا وعان كدشي كوو وقوه الرأيو ماركت إنا إيو وحو الب... مرغو البقاحتان لغو تريان كدشي حدنا وان قرية وحاسي عدالت ماها عدالت وما ده هلو عدالة سمي هدو ترى يري هاي وحبة عديك كامل قليل هدو ترى بدن هاي عديك وحبة كامل قليل وما ده مش الدقن أو بدلنا أو مش إلى هاي كوا ده أبو راي أو خيرات كا وده وداقة أو الدقن كا وده وداقة أو دلشة ده وده وداقة أو نبت قليل ده كلا إلى علينا يا أو كل الدقن كا كم نسب سنيد كم في عند كم أب في عند كم ماركت سومالي اللي ما في عند عديك وحوية وائر أتسيسا وإيراد نباي باي ترى هذا أول با ودن كي يجي وحل ورقة جود أو صوماليات وحل يراد 4.5 إيه عدالة ضر إيه إسحقيرات إيه قبيل دارو ميل تاغنو للي هاي بونتي إنكو 5 باتهين تيوك سكالة أهو إن داركتي أهو سكالة أو لوقة لوعي بابدلا كسعوتا سوتو حيتا واحد مقليسا تسارا إنين سوقا عدنيا وانكو قصبرها إنان تسارا هسوقاتو إيه وحوياً إن قبيل با وحل لي دور يتوان بو هلا ما حد عيب الا ليه قبيل كا هذا وقبيل كا وحد عي وقبيل بدن وما رقتي بلاي كان عاد هي قبيل دن او او اودي كتاغن او دن او فرعن او قبيل كاسي كا كبدن ولا شيغيو كسي ما رقتي وارد سر وكسي عرد سر ماشي تاغن با وحل لي هل بولي اما ما بلا هذا ما حد عيب الا ليه مكسل لي واتريير يا ما بدنا عذر هل تشوتشي أنا قررت أن يدين شيء إذا الله يا محمد صلى الله عليه وسلم نمك وحنا هاي أفر يلا بعدين كسر وما دوك إرشيء جنس حقيقة بان يدين شيء يا إنه محمد صلى الله عليه وسلم دوري طن حلو إنه رول بحنت تدوري طن حلو وعلى الدع على الدح أو تبلا إنه هل حلو لا كسر هل حلو أنا الله حلو عرب سال هل حشو قررت أن يدين شيء يا وما دي كلاتو متشرتين وينه كلا يومضي كلا نقارقات إيشام ببوجا بكوقرني أدر عدالة ما رندان يدين شيء غيّا وإن أب مواد والبقى صومالية سيسان حقوق ديسة وإن أب سيسان وإن حدي بعنا ذا لقيبيا أو سيس لقلو قيبيا هدو كاتر يري هدو كاتر بدن يهول كو تعلم ما هذيك لكن وإن ودن كعدالة لوقا وأنا أدعو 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 أدقونا أدور يا طبعا هش ما حد كهش إيشك مع واحد تحس وتربطنا ساعة تربطنا يا ترى ده دقال كودر سنة يا مش عدالة بالربع ولا وده دقين هاي ترى ده ما دقال بقدر لو جلينا يا أدر وما دوا إن عدالة الله سمية نربح أنت على ضمية طبعا الصين يا وبدلان تيس وعدد ولا هي هلا سي وجمعه من هي متك كلا نربح أنت الله سنة بقى وحلو ليه هلا بالصين يا معقول ما أدر مدنا إن لقنعيه أسكن لو بحيه علاش لو بحيه ماذا حلو دوبة ورير بقر ورير فتوش حلاك كلا لحدو وما تقارنا ماشا لغو ليدو معها ويا نادر
أنا وحنا كان ليا وحوي أمضى كرامة ده هلا سيمو عدالة ده أنا هلا سيمو وهذا رتاري أنا وحيد السعودان هديك كليتو إلهي إذا كان دول قادم ما يتوه ده ساعة أفر إيه الله بعدين كساعة الله بعد عن مد بعد إذا كشان إيسا مرب إلهي جروب توه أو برغات أبو إذا صاد ريا سبب وحيد إذا كعدالة ده هذا يكون راح يسنا يا شعب هتاتيهرو إذا كأك بعد كون راح يسنا يسانو أمسنتهين يا marka waxa weeyaan ilaahay hadaa rabtaan inuu Soomaalida guud nasr wuxuu ugu soo dajin waayay lambar 1 waa isliidka lambar 2 waa cadaalada rada lambar 3na waxa weeyaan ninkii nin ugu xumaabay wax u dhiibanaysa halkaas aan uga baxayaa waa dadka dagaan kale in xuquuqdooda la simo waa ma doorashadan baan ka hadlayaa ilaa kuwii hore waa lagu soo feel groupi doorashadan baan ka hadlayaa dadka deegaanka degan waa inuu sanina qaylin oo intuu TV ga soo istaago dhin waraaniga waxba la ima siinay sababtu maxay tahay ya ninna la yiraahdo waa dadkii maaragtay reer libaxsan ka taabto iyagu yaa la hadli kara waa dadkaas waa qasab inay waxa helaan deegaanka ummadu waa u siman tahay ummadu waa in loo qaybiyaa xuquuqdooda taa waxaan uga baxayaa shacabiga ilaahay meesha ku wada beeray inuu nin walba xuquuqdiisa helo waxaan kaloo marka u soo noqonaya shacabka marka shacabkan la hadlaya odayaashi waa la hadlay wuxuu yiri ninkii hadii lagu dili jirayna ku dili maya hadii wax lagu sheegi jirana waa kuu sheega anigu idirma magacaabin aflagaadana warkeedaba dhig waxa weeyaan dadka cuqayda ah iyo dadka odayaasha iyo dadka hogaamiyayaasha ah in la caayo waxa weeyaan ma aha laakiin waqti waxaa imaan doona karaamada adigu aad iska qaadi doontid waxaan leeyahay tookooyinka hore walaalayaal waad ku feelgarowdeen odayaasha la sharfayo waad ku feelgarowdeen inaad ummadda cadaalad u samaysaan iska qabta aranjaan iyo wax lamida war anigu aranjaan ma qarinayo aranjaan iska qabta brigata rosa meesha talyaani uga jirtay uga jiraani budlaane iska qabta aranjaan waa halkaasaan idinka baxayaa idinka cadaaladii dadka deegaanka in loo qaybiyana halkaasaan uga baxay waxaa ii soo haray ninka xukunka u tartamaya baan wax dhihi doonaa iyo shacabiga reer Puntland oo meesha ku nool oo rabaayada iyaguna waa shacabi rabaayade xildhibaano rabaayada tuugadu keensatay shacabigana waxay noqdeen rabaayad iyaguna iska daaya afartooda sanaha iska dhammaystaan bal ku dhacday naga daaya dagaal iyo buuq iyo rabsho ma rabnee asagoo la hoojinayo la bi'inayo toban guri la dhistay oo toban qalcadood la jeexday iyadina ay suuqayaan la fadhiday waxay leedahay naga daaya ma aragtay hanaga dhammaystee shacabiga mid baan leeyahay marka tusaale yar baan idin siinayaa hadda ka hor baan waxaan tegay boosaaso anoo u socda baan waxaan raacay diyaarad waa tusaale waqtigii waxa weeyaan walaalayaal cabdiraxmaan farowle adeerkii cabdiraxmaan farowle xukuumadda haystay ahayd diyaarad baan dubay ka raacay Puntland anoo u socda qaasatan boosaasaan u socda dadku waa sheekaysanaya aniga sheekada iima wadaan halkaasaan marka waxaan ka ogaaday shacabiga soomaaliyeed oo dhan arintaa waa wadaagaan laakiin shacabiga Puntland waxayba faaninayaanba war weligaa maaragtay nin nin ku faaninaya war tuug ma tahay ma ixadi kartaa war aniga ixadoo idhagaro tuugow wax iga qaado nin raan kuu arkaay laba nin baa sheekaysanaya gabarina waa u jiibinaysaa nin wasiir ahaan jiray oo markaa xukuumadda waxaan rajaynayaa inuu cabdiraxmaan farowle uu wasiir ka noqday kadibna waa laga qaaday xukuumaddii kalena inuu wasiir ka noqdaan u malaynayaa waa magacaabayaa sababtu waxaan u arkaa inuu yahay nin sharaf leh waxaan u arkaa inuu yahay muwaadin xalaala waxaan u magacaabayo waxa weeye inta xun waan ka lexleexanayaa laakiin isaga waxaan u magacaabayaa insha allah waxaan u arkaa inuu yahay nin ay soomaali ee shacabiga Puntland fahmi waayeen laakiin xalaala oo xalaal lagu soo koriyey oo muwaadin wax bartay ah oo bisil laakiin soomaalidu ninka noocaasa maxay u taqaanaa inuu waxba kala goosan beerba ma kala gooyo waxaa la yiraahdaa ninkaas wasiir buu ahaan jiray xasan aloora la dhahaa wallaahi inaana weligay arag TV inaan ka arkay waa laga yaabaa laakiin aqoon inaana u lahayn laakiin waxaan u qirayaa haddii kaasoo kale la heli lahaa soomaaliya dhan baa hagaagi lahayd waxay leeyihiin warka kii ninkii baa magaciisii la soo qaaday sheekadii ma waxaan xasuustaa inay yiraahdeen bye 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 warkaasi ma ninka hal gurina ma dhisan bal fiiri hal guri wallahi iga tahay ma dhisan isagoo sidii u faramadow baa meeshi laga qaada yaa muxuuba kaasi yahayba gudahan anigu ka naxay calaashaan waa shacabi ku kalsoon oo ku faraxsan in iyagii la xado
oo ninki tuuga ahaa oo markii wasiir laga dhigo isla markiiba dhowrka qalcado dhisanayay xaggooda uu nin raga oo xiniyale ka yahay. ninkii intuu mushahaarkiisa cuno tartiib markii meesha laga qaaday iska tegayay, marka kalena intuu shaqadiisa qabsado mushahaarkiisa xalaasha cunayana in la leeyahay waaba daqan oo guri ma dhisan, waaba beer bisilba ma kala gooyo. Marka shacbigow, tusaalahaas waxaan idinku soo qaatay tuugadan is-eyrsanaysa oo aad nimanka raggaa u haysataan oo aad leedihiin wallaahi hebel maaragtay wuxuu guryo dhistay maaragtay, hebel maaragtay wuxuu wax samaystay maaragtay, war hebel adigu ku xada adiga weeye waxaagii, adiga wiilkaagii oo dabayl afka uga dhacayso baa hebel 10 qalcadood dhistay, wiilkiisina uu jaamacada geystay, maxaad ku ammaani marka? Waa ninkii adiga ku xaday, matuugii adiga ku xaday baad ammaanaysaa. tusaalahaasaan marka idiin soo qaatay shacbiga Puntland, haddaad wax fahmaysaan, dadka waxaad tihiin nin rageedka u yaqaana tuuga, diraca u yaqaana tuuga, libaaxa u yaqaana tuuga, waxada ninka xalaasha ah oo muwaadinka soomaaliyeed oo nadiifka ana daqanka u yaqaana aan guriga dhisan waaba lagu caayaya waxba lagu leeyahay, hal guri ma dhisan oo xaggee guriga ka keena? Mushahaarkiisa hadduu guriga u goyn waayey miyuu ku xadaa? Guriga xaggee ka keena? marka waxa weeye waa ixad weeye, waa af carabiya, waa muu ixado. shacbiga waxaa idin leeyahay marka caqligiinu ha shaqeeyo. tuugadan aad u daba ordaysaan anuu inay adeerkay yahay iyo anuu ixigaa iyo anuu reer hebel ila yahay, wuxuu xadaaya ha xado, wuxuu qarbudaaya ha qarbudo, iska joojiya. wadanguna sidaa idinku hagaagi maayo caruurtiinuna mustaqbal ku heli mayso, idinkuna horumar fiican oo muuqda oo cadaalada kuma helaysaan. sidiina kaleeto shacbiga Puntland anigu waxaan ku ammaanayaa inay yihiin dad nabada jecel, soomaalinimadana jecel, waa wax laysku ammaano. laakiin cadaalada u heeliya tuugada aad garabka gashanaysaan oo maalinta uu rabo inuu waxado shafka kuu garaacanaya ku dhahaya in adeer ii soo bax aniga i dooro anaa in adeerkaya tabeelayaasha aad u qaadanaysid aad miisaska u garaacaysid, jooji tuugada aad caawinaysaan. tuuga waa taqaanaayo ninkii shalay dulqulahaayo halkaa maraaya oo in adeerka ah oo maanta markii xukuumad loo dhiibana 10 guri dhistay inuu tuug yahay kaama qarsoona. tuugada aad dabada gashanaysaan oo aad ummadda ku baabi'iseen, joojiya idinkuna oo waddankiina cadaaladiisa ka shaqaysta. shacbigana intaasaan leeyahay, nimankan torayaashan dhigan oo qaarkood aranjaane oo qaarkood waxa weeyaan reer jeeb weyne ah oo qaarkood waxa weeye reer soo dhaqsada ah oo qurbaha ka yimid reer soo dhaqsade, markii doorashayaal la maqlaba diyaarada lagu kala boodaya qaar baa baarashuud minbaa kusoo degayooba jaa already waddankiiba jooga. intaasaa ka goobantihiin haddaad damiir leedihiin, muwaadiniintaa ka midtiin inaa wax xukuntaan la idiin ma diidana, haddaad damiir leedihiin oo aad rabtaan waddanka iyo dadkaasi inuu socdo, dadka dhan iyo waddanka dhan wuxuu ku socdaa dhaqaale badani ummaddii ma haysato, ummaddii waxa weeye ummad kabkab iyo isu geegeyn ku socota, haddaad rabtaan ninka waddanka xukuumaddiisa intuu qabsado uu rabo inuu xukumo adeer waxa weeye adoo xishoonaya oo ilaahayna ka xishoonaya, jeelka waxaa ku guranaysaana birinta waxa weeyaan hoog iyo ba iyo xanuunaa kuu dambeeya. xaqiiqatan baan kuu sheegayaa waxa aad daldalanaysaa qasaaraad ka qaadaysaa, xanuunaad ka qaadaysaa, si xun baad marka dambena u dhimanaysaa. waa haddaad tuug tahay, haddaadan tuug ahayn anigu kula hadli mayo, laakiin waxaan kaala hadlaya, waxaan la hadlayaa dadka tuugada ahaan la hadlayaa, waxa weeyaan si fiican baad haddaad rabtid inaad u noolaatid ummaddaa haddaad u soo tartantay xilka ooba haddaba aad xilka ku guulaysatay ummaddaa u cadaalad samee oo nimankan qof baa iga kala gooyo isoo wacay qofkaasoo walaalhay soo wicin, waad ujeedaa inaan life ku jireen. marka ninkaas maanta madaxnimada u tartamayo walaalo, waxaan ku farayaa xaqiiqatan hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ololo fiican buu wuxuu ka wadaa xamar oo ah la xisaabtanka dadka mas-uuliyiinta ah, inaad noqotid nin madaxtinimadii markuu ku guulaysto jara silsilad walba oo ku dhisan xaq darro, silsilad walba oo ku dhisan cadaalad darro, tuug walba oo meel ay tuubo ugu jirto inuu ka gooyo, inuu ummadda u cadaalad sameeyo, inuu dadka danyarta ah oo dhalinyarada leh oo hooyooyin kale shaqo abuur u sameeyo, dadka fakhriga ah oo agoomaha leh oo curyaamada leh inuu maalgelin ku sameeyo, in la daayo walaalayaal lacagtaa nin walba uu jeebabka ku kala guranayo. ilaa anigu been sheegi mayo, waa wax dhaca waxaa kan aan ka sheekeynayo, baarlamaanka lacagta lagu kala qaybsanayo wax dhacay weeye, nin inkiri karaa male, anigu wax maaragtay inta meesha iska soo fariisto wax iskama dacaayadeynayo, wax
waxaan ka hadlayaa xaqiiqatan baan ka hadlayaa. Marka waxa weeye walaale, ninka Soomaaliyeed oo raba meesha inuu xukumow, faraha kala bax. Haddii aadan u socotid waxbad, si haddaa u socotid faraha kala bax. ceeb iyo cerib xumaa kuu dambaynaysa. Laakiin haddaad tahay muwaadin raba inuu waddankiina xukumo, waddankiina uu wax ka bedelo, oo ay xaqiiqatan dhabkaa tahay, soo orod. Sababtu waxay tahay xaq ma aha ninaad ka jeebroon tahay waddannimona kula siman. Muwaadin sidaadoo kale ah, dhallinyaronimo kaa dhallinyar, xuquuq haddii la dhaho ninka dhallinyarada ayaa u baahan in hore loo bushcabeeyo. Inaad inta reebto oo shilinkaaga ku reebto, birina aad cadaaladdarra ku maamusho, ilaahayna raalli ka noqon maya, aadna horumar kuma gaaraysid. Dhambaalkaasaan maanta uu idiin dirayaa guud ahaan dadka maxay ahayd toonay reer Puntland. Dhambaalkaasaan u dirayaa waxa weeyaan, maalinba mawduuc baan ka hadlaa, maalinba aniga ra'yigayga waxaan isdhaho, allayle waxaan way khaldan yihiin maanta. Waxaana ujeedadu maaha markii wax lasoo qaado dad baa haddaa Puntland soo qaaday, waxay ku moodayaan, waxay ku leeyihin Puntland maxaa ka rabtaa waraade. Qofka markii wax loo sheego asxaan baa loo sameeyey. Mideeda kale waxa khaladka markii la sheego waxbaa saxmay. Dad Soomaaliyeed qaar waxaan ku arkayaa Facebookyada, markaad dowladda saa u taageeraysid baad waxaad leedahay war dowladdu maanta sidan iyo sidan ilama fiicna. Waxay kuu soo qorayaan alla dadkii nabad iyo nolol difaaci jiray oo maanta waxa la arkay aan difaacaynin. Warayaarahe, war difaacaad khalid ka fahamtiin, waxasan sida loo sheegana khalid baad ka fahamtiin, waxba lama huursanayo. Dowladdu meeshay ka khaldan tahayna waa la sheegayaa, dowlad goboleedku meeshay ka khaldan tahayna waa la sheegayaa, shacabku meeshu u baahan yahay in looga gargaarana waa loo gargaarayaa, dhaliisha la rabay in farta lagu godana waa lagu godayaa, ninna loogu aabayeeli mayo. Fariinta guud baan marka idiin sheegayaa, waan idin salaamayaa. Inta i fiirsatay sii sheer gareeya, war mar walba waxaan ku daraa sheer keliya ma dhaho, waa ra'yigaygu hadduu kula saxsan yahay sii sheer garee insha allah tacaala. Kan fiirsan doona iyo kan hadda fiirsado, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.